kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogaha dunida ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degan kasta. Barnaamijkan warbixinta waxaan ku soo gudbin doonaa Turkiga, Algeria iyo dalka Britain oo Hanjabaad u diray dalka Faransiiska kadib xiisadii diblumasiyadeed ee ugu xumayd dunida oo ay wajahayso dalka Faransiiska. Koofa gara oo Macron hadal u ka jeediyey uu abuuray xiisadii diblomaasiyadeed ee ugu xumaa dalalka ugu badnaa ee dunida iyo xogo kale oo muhiim ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku raaftay xiisad diblomaasiyadeed tii ugu weyneyd kadib markii toddobaadyadani ay xiisad ka dhex taagnayd Faransiiska iyo dalka Algeria oo ahaa wadaaga ugu weyn ee ganacsiga, waxaana si weyn uga jawaabay saddexda dal. Warbaahinta dalka Faransiiska waxay ku tilmaameen in Emmanuel Macron uu dabqabad siiyey tukaanka xasuustii Algeria. Mareegaha baaritaanka ee Faransiiska ee Mediabad ayaa sheegay in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu furay qalalaasa diblomaasiyadeed dalka Algeria iyadoo loo marayo tallaabooyinkiisa ee uu qaaday halkii uu ka yareyn lahaa dhibaatada ka taagnayd gumaysiga ee Faransiiska ee uu kula dhaqmay dalka Algeria. Websaytka fadhigiisu yahay dalka Faransiiska ayaa dib u xusuustay weedhii madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron xilligii doorashada ololihii 2017-kii, isagoo sheegay in gumaysiga dalkiisu uu qayb ka yahay taariikhda Faransiiska ee dembiyada ka dhanka bini'aadanimada. Weedha hore ee Macron waxay dhalisay laleecayn xoog leh oo kaga timi kooxaha midigta ee Faransiiska, balse dalka Algeria ayaa aada u soo dhaweysay. Sidoo qoray websaytka dalka Faransiiska ee Mediabad, qiyaastii 5 sanadood kadib hadalkaasi musharixii hore iyo madaxweynaha hadda ee Faransiiska marka dambe isku qof maahan, dhowr bilood ka hor doorashada madaxweynenimada ee la filayo in uu mar labaad u tartamo 5 sano ee soo socota, waxay u muuqataa Macron inuusan doonayn in dhabarka uu jeediyo kooxaha midigta ee Faransiiska, wuxuuna diyaar u yahay inuu sii horiyo qalalaasaha diblomaasiyadeed. Madaxweynaha Faransiiska wuxuu ku qaabilay qasriga dalka Faransiiska 10 iyo dhalinyaraha oo asal ahaan kasoo jeeda Algeria oo ah farci dagaalyahanada jabhada xoreynta ee qaranka ee gumaysigii. Madaxweynaha Faransiiska ayaa su'aal ka keenay jiritaanka habdhaqan gumaysi ah Faransiiska ee dalka Algeria. Hoggaanka dalka Algeria iyo dadka caanka ayay ka cadhaysiisay. Mas-uuliyiinta Algeria ayaa ku degdegay inay u yeedhaan safiirka Faransiiska u fadhiya dalka Faransiiska si ay u diidaan go'aamada uu qaadanayo Macron. Algeria iyo toddobaadyadii la soo dhaafay waxay mamnuucday diyaaradaha militariga ee Faransiiska in ay ku duulaan hawadeeda, waxayna dhirbaaxo culus ay ku tahay siday sheegtay jarada fadhigeedu yahay dalka Faransiiska ee Mediabad. Paris waxay ku dhowdahay inay ka baxdo saldhigyada military ee ay ku leedahay waqooyiga fog ee Mali, maadaama Algeria ay xidhay marinadii muhiimka ahaa. Algeria waxay sidoo kale ku dhawaaqday in ay dib u eegayso xiriirka dhaqaalaha iyo ganacsiga ee ay la leedahay dalka Faransiiska, waana mid ka mid ah Algeria la hawlgalayaasha Paris ee ugu muhiimsan oo hore ay u lumisay saameyn badan iyo qandaraasyo intii lagu jiray xiisadda tamarta dunida. Algeria waxay ahayd tan ugu weyn ee gaaska siisa dalka Faransiiska. Si kastaba, xilli ay jirto xiisadaasi diblomaasiyadeed, madaxweynaha Faransiiska wuxuu kasbaday xiisad kale oo dheeraad ah oo diblomaasiyadeed. Waqti uu weerarayay dalka Britain, wuxuu weerar la mid ah uu ku qaaday dalka Turkiga isagoon is-ogeyn. Garabka Emmanuel Macron ayaa si kulul u weeraray Britain isagoo ku andacoonaya in Faransiisku uu diyaar u yahay in uu xanibo dhoofinta Turkiga ee dalka Britain si uu uga aargoosto diidmada Britain ee ah inay siiso rusqad ku filan kalluumaysatada ee dalka Faransiiska. Cadho aan caadi ahayn ayaa ka dhacday telefishinka Faransiiska Element Baun, wasiirka Faransiiska ee Yurub oo ka mid ah xulufada ugu muhiimsan ee madaxweynaha Faransiiska, ayaa ku andacooday in dalkiisu uu leeyahay dhibco cadaadis badan, wuxuuna soo jeediyey in Paris ay diyaar u tahay isticmaalkooda.
xiisada u dhaxaysa Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa sii kordhisay toddobaadyadii la soo dhaafay, gaar ahaan xagga kalluumeysiga. Ka hor kabixitaankii Britain ee midowga Yurub, doonyaha Faransiisku waxay xor u ahaayeen inay ka kalluumeystaan ilaa iyo 12 mayl, laakiin waa inay hadda caddeeyaan in sidaasi ay sameeyaan ka hor inta aysan ku dhaqaaqin. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxay in boqortooyadii midowday ay siisay keliya 47 rasqadood oo suurtagala doonyaha kalluumeysiga ee yaryar ee Faransiiska. Kalluumeysatada Faransiiska ayaa horey ugu hanjabay in ay ka hor joogsan doonaan tekadaha muhiimka ah doonyaha Ingiriiska iyo sidoo kale Channelka Iceland haddii London aysan bixin ka hor dhammaadka bishani. Macron, wasiirkiisa oo la hadlayay telefishinka Faransiiska, ayaa sheegay in guud ahaan Faransiisku ay codsatay 400 rasqadood oo kalluumeysi ah, balse la siiyey 275 oo keliya. Wasiirka arrimaha Yurub ee Faransiiska ayaa yidhi waxay ahayd doorasho xun oo hanjabaad nagu ah, kalluumeysatadeenna waxay ahayd doorasho xun, mana faa'iidi doonto sahayda Turkiga ee Krismaska. Dadka reer Britain waxay u baahan yihiin inaan iibino alaabtooda oo ay ku jiraan kalluumeysiga, waxayna nooga baahan yihiin tamartooda, adeegyadooda maaliyadeed iyo xarumahooda cilmi baarista. Wasiirka arrimaha Yurub ee Faransiiska ayaa yidhi waxaas oo dhani waxayna siinayaan dhibco cadaadis ah, waxaan haysanaa hab aan ku beddeli karno heerka iskaashigeenna si aan u yarayno haddii Britain aysan fulin heshiiskani. Haddii aysan samayn qaybtooda, marka annaguna ma samayn doono 100%. Saraakiisha dalka Britain ayaa si adag kuga jawaabay, waxayna sheegeen Faransiisku waxay u dhaqmaysaa sidii dowlad cadow ku ah dalka Ingiriiska. Tory Andrew, oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Britain, ayaa sheegay toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaan aragnay Faransiiska oo ku hanjabaya inay jari doonto sahayda tamarta ee Britain ee Channelka Iceland, iyo sidoo kale eedeymaha aasaasiga ee ah in Faransiisku uu xaday 5 milyan tallaalka coronavirus oo loogu talagalay dalka Britain. Xubintani ayaa raacisay marka laga soo tago jawaab celinta qallafsan ee ku dhawaaqistii heshiiskii aan la galnay dalka Australia iyo Mareykanka, iyo cadhaxumada joogtada ah oo aan kala go'a lahayn ee ka bixitaankeenna midowga Yurub. Waxaan hadda wajahaynaa xukuumadda awoodda haysa Baris oo u muuqata mid danyar ka leh xidhiirka wanaagsan ee aan la leenahay xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Britain, ayaa ku booriyay dowladdiisa in si dheer ay u fiiriso sida Faransiisku uu ula jaanqaadayo siyaasadaha arrimaha dibadda oo dhowaan la habeeyey ee Britain, gaar ahaan marka loo eego dib u eegis isku dhafan ee awoodaha difaaca ee Britain. Wuxuu sharaxay dib u eegista isku dhafan wuxuu sharaxayaa xidhiirka aan la leenahay Faransiiska, iskaashi qoto dheer oo muddo dheer soo jiray, iyo iskaashi difaaca ah kaas oo hoosta ka xariiqaya heshiisyada, waxaana tusaale u ah ciidankeenna isku dhafka ah ee wadajirka ah. Dabeecadaha dhowaa ee Faransiiska ayaa jeesjees ka dhigay sawirkani. Waxaa la joogaa waqtigii dowladdu ay caddayn lahayd mowqifkeeda dalka Faransiiska. Waxaan leenahay saaxiibo ku baahsan Yurub, barwaaqo sooran, iyo dunida oo dhan, Faransiisku muhiim uma aha sida ay u malaynayso. Saraakiisha dalka Britain ayaa u sheegay wargeyska Express ee fadhigiisu yahay dalka Britain, runtu waxay tahay in Macron uu aad uga walwalsan yahay doorashada madaxtinimada ee Faransiiska. Nasiib darro, isagu wuxuu u muuqdaa mid saameyn yar ku leh, iyadoo ra'yi ururin la sameeyey ay muujinayso in ay saraali ka ahayn caqabadahani, ayay sheegeen saraakiisha Britain. Dhankeeda, Ankara ayaa si adag uga jawaabtay hadallada dalka Faransiiska oo ay sheegtay in dhibaatada ay kala kulantay dalka Algeria iyo Britain ay kula galgalanayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Mowlid Chawush Oglo, ayaa ku tilmaamay hadallada ka soo yeedhay Macron mid khaldan oo ku wajahan Turkiga intii lagu guda jiray kulan warbaahineed oo ka dhacay caasimadda Ukraine ee Kiev. Shir jaraa'id iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga
oo uga jawaabayay hadallada dalka Faransiiska wuxuu yiri aad bay u khaldan tahay in Turkiga oo aan lahayn sumcad madow sida gumaystihii dalka Faransiiska loo galo doodaha noocaas ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu wuxuu calaamadiyay in Algeria ay hore u muujisay falcelinteeda lama huraanka ah ee ku aadan faallooyinka Macron. Wuxuu ku celiyay in hogaamiyaasha Turkiga iyo Faransiiska ay mar hore go'aansadeen in si toos ah ay uga hadlaan dhibaatadooda oo aan la marin warbaahinta, laakiin Macron uu iska indhatirayo ooglo ayaa yidhi, markaan eegno waxaan u malaynaynaa hadallada noocaasi ah inay khaldan yihiin. Sidoo kale waxay calaamadeynayaan in Faransiisku uu yimi jawi doorasho ee soo socota oo u arko Macron inuu adeegsado xanaf diblomaasiyadeed, laakiin aan ahayn mid u wanaagsan.